وأنا وكلا أمو جنايا مرغوية أرقاقاح كدب مركي ويل تضب جرا هال لغو دري ساعدين لصودا في كده هاد ديق مدى واللوين اي قبل كشبه لده هوسي برعد من حيالا يا كدن بيد دلك كدب مركي اي رساس اودا كاقادين قياستي ساقال عرورة تاسيو كان تلي مشادا عمر محمد بولو او كمدها عرور تاي رساسيين برعد داسي كوحدة دلك قيستي ايا قوتي ساقعرتي كقدال المركي دلين ويل كاسي دا دير dadadan ayaa loo soo beeyay inay tahay mid aan qabiil ah maadaama maalmihii la soo dhaafay gudaha degmadaas iyo waaxigeeda iskoor fadhiyeen maleeshiya dubaysan oo kala taabacsan qabaailo halkaasii wada dega gudoomiye maxamed abu karbuule waa gudoomiyaha maxkamadda degmada walaween ee gobolka shabeelada hoose waxana uu sidoo kale ka mid yahay xubnaha mas'uuliyiinta ee maamulka degmada walaween waxa uu wax waramay warbaahinta shabeelle falkan argagaxalle ee saacadii la soo dhaafay ka dhacay gudaha degmadaas walaal si hore waxaan bilaabay ka dhacay heer internet oo tafsiir ah leeyahay oo waxa oo dadka ay halka xaqiiqeen majiraan meelan degal socon meelan facebook ku jira oo laba ciil farxad ka dhigay ayaa la soo socdo oo maragte magaalada ka soo baxayna oo xulbad socdaan ma taana xulbad ay ku baran iyo ku bax lahayn ayaan waxaan bar sameen nafwaan ka salaam aan tagay meesha degal ka socda ciidamada marka ana kala qaada usbuuheen markii ee aan ka tagay joogna xabad lagu bilaabay ka soo xiray ee waxa laga sameyn karo malee meel xabad ay wax lagu sameyn karaa aa dilki kaas magoon way laba qof iyo hal qof dhaawac dhinaca aan joogo jiraan dhinacaas ay jiray ma ogin maragtay dagaal sare maad oo laba qabiil isku dhaawac ka baad isku dagaalayna way dagaalkan magaalada ka dheena magaalada ka qabeyn soo socdaana ee iklo galay dukaan oo geesi halkaan lagu jiray ma ogin dagaalkaas meel ka socdaa maana isku dhawaata degmada walaween ee gobolka shabeelada hoose ayaa ku caanbaxday sanadihii ugu dambeeyay dagaal beeleedyada iyo falalka kale ee argagaxa leh iyadoo aanan dhalaanka iyo waayeelada iyo guud ahaan birmageedada waa bayeelaynin maleeshiyada diraraysa internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah